ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu gudoomiyay kulanka golaha watashiga qaran ee doorashooyinka waxa uuna la qaatay wakiilada beesha caalamka siday ku warramayso wariyahayaga xafiiska ra'iisul wasaaraha Nasir Bashiir Cali. Dardargelinta geeddi-socodka doorashooyinka dalka ka bilowday iyo dedejinta dhaqaalaha farsamo ee beesha caalamka kaga aadan hirgelinta doorashooyinka dalka ayaa looga hadlay shirkan u dhexeeya golaha watashiga qaranka iyo saaxiibada caalamka ee Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa gudoomiyey shirka oo ay ka qayb galeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaana lagu soo bandhigay horumarada laga sameeyey hannaanka doorashooyinka dalka uu galay, isla markaana la dejiyey habraaci doorashada golaha shacabka iyo muhiimadda uu amnigu u leeyahay in dalka ay ka dhacdo doorashooyin ay ku haminayaan shacabka Soomaaliyeed. Wakiilada beesha caalamka ayaa ra'iisul wasaare Roble ku bogaadiyey kuna ammaanay kaalintiisa hogaamineed ee horseeday horumarka iyo isfahamka ku socda geeddi socodka doorashooyinka dalka. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa xusay inay ka go'an tahay in dalka ay ka dhacdo doorasho la isla ogol yahay oo ku dhacda si nabad ah, cid kasta oo tabasho qabtana laga qanci doono, isla markaana uu la fadhiistay midowga musharaxiinta si loo tarxaanbixiyo tabashooyin ay ka muujiyeen habraaca doorashooyinka golaha shacabka. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow oo warbaahinta la hadlay markuu soo hadlay shirka ayaa sharaxaad dheeriya ka bixiyey goonnadii ka soo baxay shirka iyo ahmiyaddu xambaarsanaa. Waxaa maanta shir isugu yimid golaha watashiga qaranka Soomaaliyeed oo uu hogaaminayay ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, kana kooban madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaana kulan ay la qaateen wakiilada beesha caalamka oo ay maanta ballansanaayeen. Waxaa ugu horeyn diiradda ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo kulanka furay uu saaray ahmiyadda ay leedahay kulankan iyo sida ay muhiim u tahay in beesha caalamku ay qayb ka qaadato hirgelinta doorashada. Marka ay timaado arrimaha amniga, waxa uu ku adkeeyey in ciidamada AMISOM ay qayb libaaxle ka qaataan la dagaalanka argagixisada iyo carqaladaha ay ku doonayaan inay doorashada ku carqaladeeyaan. Waxaana uu sheegay in xilligan ay muhiim tahay in dhammaan dowlad goboleedyada iyo ciidamada amniga iyo AMISOM ba iska kaashadaan ee la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaa dhanka kale uu ka hadlay arrimaha dhaqaalaha iyo hirgelinta doorashooyinka. Waxa uu sheegay in ay dhaqaale la'aanteed aanan waxba la wadi karin. Waxa uu sheegay qayb ka mid ah dhaqaalihii ay ballan qaadeen bulshada caalamku, laakiin in badan dhaqaalahaasi ka mid ay dhiman tahay, loona baahan yahay in doorashadaasi si ay u qabsoonto xilligeedii ay laga maarmaan tahay in bulshada caalamku ay ku yaboohaan lacag si doorashadaasi loo hirgeliyo, taasoo haddii aan la helin ay caqabad weyn ku imaan karto hirgelintii doorashada. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha waxa uu ka hadlay arrimaha u qabsoomaya doorashada iyo horumarka laga gaaray. Waxa uu ka hadlay arrimaha gobolka Gadood iyo arrinta dib u heshiisiinteeda oo meel fiican maraysa. Waxa uu ka hadlay arrinta gobolka Hiiraan oo uu sheegay inuu isaga shaqsiyan maaragtay arrintaasi uu istaagi doono. Waxaa sidoo kale ra'iisul wasaaruhu uu sheegay in ay laga maarmaan tahay in doorashadan ay ku dhacdaasi waqtigeedii ah. Waxa uu sheegay dhinacyada kala duwan inay la hadleen guddiyada doorashooyinka, inay la fariisteen midowga musharaxiinta uu filayo kulamadaasna inay sii socon doonaan, wax weyn ay kasoo bixi doonaan. Waxa uu sheegay in dhinaca haweenka qoondadooda markay timaadana dhammaan madaxweynayaashii sidoo kale meesha ka hadlay iyo isagaba waxay adkeeyeen inay qoondada xil iska saari doonaan. Nasir Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho. Otobiyo ka tirsan ciidanka asluubta Koonfur Galbeed ayaa maanta tababar loogu soo xiray magaalada Baydhabo ee xarunta maamulkaasi. Axmed Cumar Muuni ayaa tafaasiisha warkan inoo haya. Taliyaha howlgelinta ciidamada asluubta Soomaaliyeed gaashaan la sare Suleibaan Maxamed Axmed Dulmadiid oo maanta howla shaqa u tagay magaalada Baydhabo ayaa tababar ugu soo xiray xerada ciidamada asluubta magaalada Baydhabo cutubyo ka tirsan ciidamada asluubta qaybta Koonfur Galbeed. Gaashaan la sare Suleibaan Maxamed Axmed Dulmadiid oo la dardaarmay ciidamada tababarka loo xiray ayaa sheegay in ay ka qayb qaataan sugidda amniga deegaanada Koonfur Galbeed iyo ilaalinta iyo dhaqancelinta maxaabiista halkaas ku xiran. Taliyaha xabsiga gobolka Bay gaashaan la sare Axmed Cabdullaahi Aadan ayaa sheegay in tababarada ciidamada ay qaateen looga baahan yahay in ay uga adeegaan bulshada. Madaxda sharafta leh meeshan ku dhawaayana ciidankii birmidka qaranka ahaay ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ahaay iyo
iyo inta in muddo tababaran ku socdi tababarkiina geeka la yiraahdo waan ka qayb galay taliyaha howlgelinta ciidanka asluubta soomaaliyeed marka maysin lana qalbu furun niyad furun ha ka dhawaada ciidankana maykan la dardaarmaan walaal la baray in waddanka walaal kugu wadaan taliyaha ciidamada asluubta qaybta koonfur galbeed gaashaanla sare axmed cali ayaa ka warbixiyey kaalinta ciidamada asluubta ay ka qaataan sugidda amniga deegaanada koonfur galbeed ciidamada mayka ka bedelin ciidanka asluubta lana lankii wala hadlay aas waaldeegnaga lankii dadhadil lankii oo noo kale ah in toosiran lanay ka galay tala galay magaagan horta in ma kaano waajib wey ciidanka asluubta hoblkeer wali hadlaa maalinkii waddanka uu nahay laf dhabartii dawladda uu nahay in nidaamkaas la toosi oo amnistay iyo libi tali habsi italy kigeenka iyo saad iyo kulisho wali alla wali alla mar walba nid oo tali hadlin weeri suleyman kaali hooliyanta ay wala kala usin liguri qalad yar leed axmed cumar warbaahinta qaranka wabiga shabeelle ayaa waxa uu fatahaad ku sameeyay tuulada moyko iyadoo ay biyaha ay mar kale xireen wadada xiriirita magaalada caasimada ee muqdisho iyo jowhar cabdiraxmaan xuseen wadani ayaa warkan jowhar ka soo diray wabiga shabeelle ayaa mar kale fatahaad ka sameeyay tuulada moyko oo ka mid ah tuulooyinka u simaada magaalada jowhar ee caasimada dowlad goboleedkii shabeelle waxaana durbuba ay xaalufiyeen dhulbeereed ay ku beernaayeen dalagyada qeybahooda kala duwan qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada jowhar ayaa walaac waxa ay ka muujiyeen qulqulka biyaha fatahaadda wabiga shabeelle waxayna codsadeen in laga qayb qaato ka hortagista biyaha fatahaadaha wabiga shabeelle waxaan codsanaynaa haddii aynu nahay dadweynaha tuulada moyko ama maamulka tuulada moyko haddii ay noqon lahayd maamulka degmada haddii ay noqon lahayd maamulka gobolka haddii ay noqon lahayd state-ka hirshabeelle iyo haddii ay noqon lahayd dowladda dhexaba run ahaantii waxaan rajaynaynaa in wabi shabeelle wuxuu u baahan yahay mashruuc caalami ah kaas oo wax badan ka bedeli kara haddii la helo suurtagal noqoto marka walaalaheena muslimiinta ah cid walboo danaynayso badbaadada shacabka gobolka shabeelle ha dhexe degmada jowhar gaar ahaan tuulada moyko waxaan rajaynaynaa in wax ka qabad muuqda oo maamul leh shacab leh inkastaba le soomaali inkastoo qof walboo ka damqanaya dhibaatooyinka bu shabeelle inuu gacanka geysto waxaana ilaahay ka rajaynaynaa dhibaatooyinka inagu soo laablaabtay oo inoo soo waayo wabi shabeelle ilaahay inuu inaga qabto waxaan maanta u sheegayaa ummadda soomaaliyeed in xali saqdi dambo uu ka soo baxday tuulada buuq taasoo cidna ay ogeen iyadoo dadka beeraha iska kala joogaan qaarkoodna beeraha ay ilaalsanayaan biyihii oo beledka oo minaa u dhow oo minaa biyaha soo galeen la arkay kadib saakii waa loo soo gurmaday tuulada soo gurmatay ayay timid meesha biyaha ka baxeen biyihii oo saakii oo dadkii ay isu himideen oo saakii hool ilaa hadda laga haayo anagoo ah tuulada waxaa micnaha dhibaato weyn aan ka qabna webiga webiga asigoo ah oo mar hore qodhoxeedkiisa in wax laga qabta taagnaa hadda biyihii ay ku himideen asigoo biyihii ay ku himideenna waxay noqotay wiwi asiga naftirkiisa ayaa jeerjeeraray wiwigii asigoo jeerjeeraray haddana kaga sii daran buqdii waxaa la leeyahay biyahan kan haddii la xiro xataa asaa wax qabad usii baahan iyadoo taas ay noqonayso annaga ka tuulo ahaan waxaan u baahannahay maamulka gobolka iyo kan degmada iyo midka weynbo inay micnaha garab toosan layska helo oo webigan sidii micnaha lagu badbaadin lahaa ilaaha wax badbaadiyey ummaddan oo micnaha lagu badbaadiyo mar walba uu kusoo noqnoqday asigoo micnaha oo mar dhowle u baxay waa laga qeyray haddana kii kale kusoo noqday waxaan rajaynaynaa insha allah inuu ilaahay mar dambe nagu soo celinin guddoomiyaha maamulka degmada jowhar cismaan maxamed mukhtaar baare ayaa isna dhankiisa ka hadlay biyahan fatahaada wabiga shabeelle ee mar kale kasoo cusboonaaday magaalada jowhar maanta waxaan kortaagagnahay buqda ka baxday ama fatahaada ka baxday moyko insha allah waa hadduu ala yihaahdo waa ficnaanaysaa mar dhowna waxaan rajaynaynaa inaan ku guuleysa doono laakiin bixitaankeeda waxa waaye hal saac laba saac ka hor ayay baxday haddana waa ku dadaalaynaa insha allah ilaa iyo maanta waxaan jecelnahay inaan soo gabagabayno ilaaha noo fududeeyo webigan waxa waaye masiibo waa masiibo qaran hase yeeshee wuxuu u baahan yahay gurmad qaran waxaan leeyahay aan iswada kaashano dowladda dhexe hadday ahaan lahayd iyo haddii dowladda hirshabeelle ahaan lahayd
anaga kol bihir shabeelle iyo maamulka gobolka iyo degmada iyo shacabka waa isku tashteen wayna dadaalayeen waxaan codsanaynaase in nala soo garab istaago hadduu al yiraahdo aada umaadsantiin cabdiraxmaan xuseen cumar wadani warbaahinta qaranka soomaaliyeed jowhar tartanka cayaaraha deegaanada puntland ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada garoowe ee caasimada maamulkaasi wariyahayaga magaalada garoowe yuusuf maxamed maxamuud ayaa soo diray warbixintan warkaasi dib ayaan ugu soo laaban doonaa hadduu ilaahay qadaro mas-uuliyiin ka tirsan maamulka koonfur galbeed ayaa maanta waxay ka qayb galeen kulan loogu hadlayay xoojinta aqoondada haweenka siraa sheekh isaaq ayaa warkan baydhabo kasoo diray kulankan maanta ka dhacay magaalada baydhabo ee xarunta kumelgaarka maamulka koonfur galbeed soomaaliya islamarkaasina looga hadlayay gaaritaanka aqoontada haweenka ee 130 ee hanaanka doorashada dalka ayaa waxaa soo qabanqaabisay hay-adda ISA waxaana laga soo qaybgeliyey codayaasha dhaqanka aqoon-yahanno haween iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku dhaqan magaalada baydhabo kulanka intii uu socday waxaa laisu weydiinayay fikrado kala duwan oo ku saabsan xaqiijinta aqoontada haweenka ugu horeyn xubno ka socday maamulka gobolka iyo kan degmada baydhabo oo aqoon-yahanno iyo codayaashii dhaqanka ka soo qaybgalay kulanka ayaa ka hadlay sida lagu gaari karo xaqiijinta aqoontada haweenka ee 130 ee hanaanka doorashada dalka bilaantii intii walbarashada laka dhiirigeliyey kow intii laka dhiirigeliyey mahayta iisheeda dowlad intii xilal intii qabad laka dhiirigeliyey laba intii yacni dhaqaalo soo bida economic intii soo bida yacni intii laka dhiirigeliyey intii siyaasadda intii macalin naga intii walwalba nagada korta intii laka dhiirigeliyey laakiin un naftaana ba way jeelnaa ini gabdho walnagadan laakiin gabdho oo madalun oo kale stagekum wala meegala fdr waytan haqa ini lakiin weydii way ku fayla in ada aada weydiisad oo hadda dad kasii goonee gabdhoy oon is abaabulan oo koonfur galbeed may buu ahaa deegaanka aan ka horreeyay soomaaliya xuquuqda haweenka 130 habuuyahaaya may rajeeyeen insha allahu walay kala dhadhiman ini laha dhammaatiri doono haweenka qiimi ka leeyin baalana dabcan diinta balaha ka sheegay qiimaha iyo leeyin walun lay sheegana ma ah koonfur galbeed walwalba diyaar angatay inii oo la xaqiijiyo oondadaas 130 in la suubi inii unu falaan inii ku gudayd maamulada kale ninka gadaydan saas dartiya markan inta badan dadka raali ku wadayeen waana falaayan saan aaminsanay laakiin ka dhaadhicin iyo ini qorsho la geliyey ee kulli in baahanta balaanta soomaaliya ilaa iyo muddo dheer baarlamaanka soomaaliya haweenka ha ka jari malneeb haddii la erho laakiin may horsurin 130 may unku yariin koontada leen tilmaami dastuurka maka qoran xaqiiqdi unu ujeedada unu kulenaa lan walan fahansinayn walan qoraana walan qorodaan lahaana juhdi lahan geliyna in macnaha walka weelna ujeedadaana ma ah si markeedan fiirida shaqaalo oo xafiisyada gabri joogaan marka dhalinyarada saas oo kale marka waliba ahaan maamulka degmada baydhabo ee gobolka bay guud ahaan markaasan fiirida 130 in buuhiyey waana mar walbaba arrimo yahay ku taadariyan maleyas tuman ka xaafadood haddana may leeyna may leeraay use hooyooyin waleera oo gudoomi ku xigan hayna iyo nasadii oo kale madax banaan xafiisadii iyo lay may leeraay use maamuladaayan markan saas dartiya maadaama intaas dhan meel walba sagaarayo laga dhasi may rekordnay 130 oo soddon mar hore mootini insha allah may rajeene meelanka uu yeenan diyaa kuma qodan maamul koonfur galbeed koontada haweenka walku zaad si inuu dhiib mooji walku yar marna horumar marka dhiibna bakin intii uu ogna un walnay maqam leh oo mid ahaan maamul ahaan wal oo xaquuqta haweenka ah oo nay maqam maba jiran marka iyada ma sidii kulanka looga doodayay gaaritaanka xaqiijinta koontada haweenka ee 130 ee maanta baydhabo ka furmay ayaa socon doona muddo 2 maalina iyadoona inta badan laisku dhaafsan doono afkaaro kala duwan oo ku saabsan sidii loo xaqiijin lahaa koontada haweenka ee 130 siraaj sheekh isaaq warbaahinta qaranka soomaaliya baydhabo maamulka magaalada gaalkacyo ayaa waxa ay sameynayaan olole lagu xoojinayo kor u qaadista bilicda caasimada gaalkacyo cabdirasaaq maxamed axmed ayaa soo diray warkan maamulka degmada gaalkacyo oo sii xoojinaya ololaha hagaajinta bilicda magaalada ayaa ku guuleystay furidda wadooyin xirnaa
iyo burburinta dhismayaal sharci darro ah kadib howlgal uu maamulku ka sameeyey qaybo ka mid ah xaafadaha Howlwadaag iyo Garsoor ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudugwa. Duqa degmada Gaalkacyo ahna gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheikh Xasan Jimcaale warbaahinta qaranka la hadlay intii ay socdeen howlgallada isugu jira dib u furista wadooyinka iyo burburinta dhismayaasha sharci darrada ah ayaa sheegay in howlgalkani uu qayb ka yahay ballanqaadyada uu sheegay in uu samayn doono xilligii ololaha doorashada, isagoo dhinaca kalena uga mahadceliyay shacabka Gaalkacyo sida ay ugu dhagan ugal yihiin howlwadeenada maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudugga. Ilaahay waa mahad iska leh saaka. Waxaan hadda joognaa xaafadda Garsoor, mar dhaweeteen xaafadda Howlwadaag baan howl ka soo qabanay gudoomiyaha Xasan Warsame oo wadadii jaamacadda Cabdullaahi Ciise iyo kambaska maamulkayti isku xiraysay runtii lacag dheeraad ku soo urushay gudoonsiyadii ardaydii iyo guddigii ka shaqeynaya wadada. Runtii wadadaas ay arday laf dheer u ahayd, dowladda hoosena ku garab istaagtay, runtii sabab badan ay ku bixisay. Sidaasi la mid ah mar kale waxaan joognaa xaafadda Garsoor, gudoomiye Bedel iyo ku-xigeenkiisa xogayadiisa iyo tiimka gudoomiye Laamayada iyo Fallarada. Gudoomiyaasha runtii halkan ay yimaadaan waxay macnaheedu ahayd gudoomiye walba xaafadiisa shaqo laga sugin, laakiin waxay dalil u tahay hamiga ay u hayaan inay xayaagaan, maadaama gudoomiye Bedel uu saaka gudoomiye Furis xaafadda Garsoor ay ka qorsheysnayd. Gudoomiyaasha kale waxay u soo istaageen sidii baris waxay u qaban lahaayeen. Insha Allah tacala halkan ka dheeraan gudoomiye mahadsantihiin, gudoomiye Bedel iyo tiimka saxaafadda aad iyo aad u mahadsantihiin. Kambaniga gacanta hawsha ku hayaan waxay aad iyo aad u mahadsan yahay. Insha Allahu tacaala ballanteenu waxa weeye waa inaan la dagaalano wax walba oo bilicda magaalada halaynaya, qashin ha noqoto, wada xun ha noqoto. Insha Allah bulshooyinka waxaa ugu baaqaynaa maamulka dowladda hoose ee aad soo doorateen wuxuu ku jiraa shaqadii aad soo igmateen oo ahayd inuu asagu gacmihiisa ku shaqeeyo. Waxaan codsina kugu nahay inaad garab siisaan, uguna garab istaagtaan dadka dhulal kale ee mulkilayaasha ah. Waxaan ka codsanaynaa inay bixiyaan dhulalkooda si dhulkoodu qiimo u yeesho. Maanta waxaa laga yaabaa wadooyinka socda dhul joogay qiimo yar inuu qiimo badan maanta joogo. Ilaahay umadda wadada hadda samicneeda waa kaaga dhaqaale wax weyn bay ku fadhisaa. Labaatan wadal aana waxaa kaaga fiican labaatan shan ama labaatan toban wadal. Marka waxaan ka codsanaynaa inaad ku deeqdaan wadooyinka aana hormuud ka noqotaan bixinta dhulalka iyo shaqada lahayo ee inaan ku cuslaynin dadka volunteerka kugu shaqeynaya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idhaahdo dhammaan magaalada waxaan ugu baaqaynaa nadaafadda in laga wada shaqeeyo. Gacantaan qaybteena kaga haynaa walaalayaal, hooyooyin, nagala shaqeeya nadaafadda. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo. Madaxweynihii hore ee Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa magaalada Washington waxa uu kaga qayb galay xalfad dhaqaale loogu ururinayay jaamacadda Jariiban ee gobolka Mudug. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa soo diray warbixintan. kulankan dhaqaalaha loogu ururinayay jaamacadda degmada Jariiban ee gobolka Mudug ayaa waxaa kasoo qayb galay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka islamarkaasna ah madaxweynihii hore ee Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Seattle gobolka Washington ee dalka Mareykanka. Marti sharafta kulanka kasoo qayb galay ayaa waxa ay ku dheeraadeen ahmiyadda ay leedahay in laga qayb qaato waxbarashada dalka, iyadoo jaaliyadda laga rabo inay door weyn ka qaataan dib u dhiska dalka iyo horumarinta arrimaha bulshada. Gudoomiyaha hay-adda caafimaadka ay Soomaalidu ku leedahay gobolka Washington ee dalka Mareykanka oo lagu magacaabo Somali Health Board, Dr. Axmed Cabdulla oo ka mid ah abaabulayaasha xafladan lagu taageerayay jaamacadda Jariiban ayaa waxa uu sheegay muhiimadda ay bulsho walba u leedahay waxbarashadu, isagoo tusaale u soo qaatay farqiga weyn ee u dhexeeya wadamada reer galbeedka iyo wadamada dunida saddexaad. Dunkan hadda aan ku noolnahay waa laba qeyb oo kala baxa. Waa adduunka la yidhaahdo maxaa la dhahaa Western Society iyo Developing Countries. Waxaa lagu kormeer waxa waaye waa waxbarashada kaliya, wax kale maaha. Waa waxbarashada khaasata ahaan bulshada waddanka ku nool in ay ayaga laftigooda ay fahmaan muhiimadda ay leedahay waxbarashada, waxbarashadan inay soo saadho tayo ay leedahay. Marka jaamacadaha markii la badiyo wanaagga ay leedahay waxaa ka mid ah waxaa soo baxay dad tayo leh. Hadasha ayaa waxaa sidoo kale hadalla ka jeediyay Dr. Sheikh Axmed Nuur, oo ah imaamka masaajidka Abubakar, iyo Sheikh Cali Garaad, iyo weliba qoraa Hude Ibraahim oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, oo dhammaantood ka hadlay muhiimadda ay leedahay jaamacadda, iyagoo bulshada ku booriyay inay qayb xoog leh ka qaataan taageeridda iyo taakulaynta jaamacadda Jariiban. markast
horta aad baan u jecelahay goobaha qiimaha leh oo sidan oo kale la isugu yimaado inaan maxay ahayd ka soo qayb galo ama ku tabaruco waxaan aniga awoodo. Caawana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in aan ka soo qayb galay madashan oo ma garanaysaa lagu taageerayo arday walaalaheena oo mustaqbalkooda aan halkan u wada nimid sidii ay mustaqbal wanaagsan u heli lahaayeen waxbarashadooda inaan ku tabarucno waana wax aad iyo aad really muhiim u ah. Wadamada adduunka horumaray sidoodaba maxay ku horumareen? Waa wadamada awoodda saare waxbarashada. Dhaqtarka intaas qarash soo gelaya, injineerka intaas maanta samaynaya, laakiin macalinku muxuu sameeyaa? Haddii marka macalinka la macno dilo, waxay noqonaysaa bulshada waa u dhammaatay. Sacyigiin iyo go'aankiini aad soo qaadateen, dantiinii aad ka timaadeen, danta guud ee aad u soo kabagashateen, Allah idinku bedelay inaad boos ku yeelataan jannada. Waxaa iska cad walaalayaal, ujeeddada aynu halkan caawa isugu nimi inay tahay inaynu dhammaanteen si mug leh uga qayb qaadanno barnaamijkan wax ku oolka ah ee waxbarasho ee already laga aasaasay degmo ama deegaan ka mid a deegaankii dalkeenni hooyo. Ra-iisul wasaarihii hore ahna madaxweynihii hore ee Puntland Dr. Cabdiwali Maxamed Cali Gaas oo xafladda soo xiray ayaa u mahadceliyay qabanqaabayaasha xafladda isagoo madaxweynuhu bulshada bogaadiyey dadaalka ay ka qaadanayaan dib u dhiska dalka maadaama uu dalkeennu galay dagaalo sokeeye qurbajoogtuna tahay isha keliya ee buuxisay baahiyaha bulshada sida waxbarashada oo ay ka mid tahay jaamacadda Jeriban. Waxbarashadu dee different labels bay faa'iido u leedahay. Labelka u horreeya waa shaqsiga waa la socotaan oo waxaa la yidhaahdaa qofku waxbarashadu waa inoculation, waa immunization. Qofku way tallaashaa, maxay ka tallaashaa, wax xun bay ka tallaashaa. Talaalka maxaa loo qaataa? Waxaa loo qaataa inaad adigu cudurka iska ilaaliso, sidoo kalena aad ka ilaaliso dadka inaad u gudbin. To protect yourself and to protect the society. Marka waxbarashadu qofka marka ay qof fiican ka dhigto wuxuu noqonayaa qof society-gana yaani waxa la yiraahdo positive externality gaarsiinaya wanaag. Dowladda Soomaaliyeed ee gobolka Washington ayaa soo dhaweeyay kulanka iyagoo sheegay inay ka qayb qaadanayaan taakulaynta jaamacadda. Riiban waa meel carfoona cindiga u roon mudug caloosheeda weeyo nimcay cigtahay caduun weeye iyo meelan cagaag lahayn caraasan weeye iyo meel codka lagu dhaqdaa cagaarkiiyo dooga iyo cawsku kama martaan. Laakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Washington, Mareykanka. Warka ABN TV-ga qaranka ayaa daawanaysa arrimaha sawirka dibadda. Qaramada Midoobay ayaa waxay digniin u jeedisay kooxda Taliban waxayna ugu baaqeen inay ilaaliyaan xuquuqda haweenka iyo carruurta. Madaxa xuquuqlaadanaha Qaramada Midoobay ayaa ku booriyay Taliban inay xushmeeyaan xuquuqda haweenka, sidoo kalena qowmiyadaha iyo diimaha laga tirada badan yahay ay qiimeeyaan. Qadka cas ee asaasiga wuxuu noqon doonaa sida Taliban ula dhaqmaan haweenka iyo gabdhaha, ayuu yiri madaxa xuquuqlaadanaha Qaramada Midoobay. Waxa uu intaasi ku sii daray islamarkaan uu ka qayb galay kulan degdeg ah oo ku saabsan Afghanistan, taasina waxa ay ka mid ahayd ixtiraamka xuquuqda xorriyadda, xuquuqda dhaqdhaqaaqa, waxbarashada, ismuujinta iyo shaqada ayay intaasi ku dareen. Kooxaha u dooda xuquuqda ayaa cabsi ka qaba in xorriyadda haweenka uu hoos u dhac ku yimaado marka ay Taliban dowladoodu hirgeliyaan. Ugu dambeen, ciidanka ilaalada xeebaha ee dalka Tunisia ayaa waxay soo qabqabteen kooxo tahriibayaala, iyadoo sanadihii ugu dambeeyay Tunisia ay mareen u noqotay meel looga gudbo dalalka Yurub. Ciidanka ilaalada xeebaha Tunisia ayaa soo qabqabtay 11 kooxood oo tahriibayaala, kuwa oo 129 ka mid ay u dhasheen dalka Tunisia, halka 30 kalena ay u dhasheen dalalka Afrikada kale. Dadka ayaa waxa ay ka kala baxeen dekedaha dalka Tunisia siduu ku dhawaaqay madaxa difaaca Tunisia. Tahriibayaasha ayaa loo qaaday dhinaca dekeda Manzil, waxaana la wareegay ciidanka qaranka Tunisia oo sanadahan bala tacaalaya tahriibayaasha sharci darada ah, halka ay ka dhigteen marin ay ugu sii gudbaan dalalka Yurub. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay warka ABN TV-ga qaranka. Anigoo Raxmiis Jimcaale ayaa idin warramaysay.
أنا جيت على قبل كشنو الكلنتي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.